السلام عليكم markii uu cudurkan adduunka kala xiray bilaabmay waxaanu xusnay inay u badan tahay inuu yahay fayras tadsameeya oo shaybaadka lagu bacrimiyay qaabkii loo unkeeyay waynu ku darnay cidda daawatay muuqaalkaasina way garanaysaa balse buugan dhowaan akhriyay oo uu qoray Dr. Mustafa Maxmuud oo la yidhaahdo Al-Cilmu Wal-Iimaan ayuu ku soo qaatay qodob aragtidaas aynu soo gudbinay aad u saacidaya waana inaynu xusnay in kromosoomyada fayras hore wax laga bedelayo kadibna uu wax kale isu doorinayo waxaana aan toos u soo tarjumaynaa inta u dhaxaysa buuggaas Al-Cilmu Wal-Iimaan bogaggiisa 16-14 waxaana uu ina leeyahay waayihii hore dadku marka ay arkaan cayayaanka gaara bidhaanka ee iftiinka sameeya habeenkii waxay odhan jireen waa ruuxdii awoowayaasha ee hataabanina oo looma dhowaan jirin balse 1984-kii ayaa la bilaabay in cayayaankaas la qabto oo la qalo si loo ogaado sirta iftiinkiisa iyo sababta ay u ka hayaan waxaana laga helay habiskiisa hidde-sidka jiin sameeya maadada ifaysa oo ah fosfaras kadib inta ay jiinkii ka saareen cayayaankii ayay ku tallaaleen mid ka mid ah dhirta geedkiina waxa uu bilaabay inuu ifo oo kaaho sidii gaarabidhaanka qodobkaas markii lagu guulaystay waxay bilaabeen aqoonyahanada hidde-sidku inay jiinka u kala qaadaan xayawaanka iyo dhirta oo mid walba sifada ay ka doonayaan ay mid kale uga soo jaraan oo ku tallaalaan waxaana bilaabmay kacdoon loogu magac daray genetic engineering ama al-handasa al-waraasiya ama soomaali ahaan qaabaynta iyo handasada hidde-sidayaasha waana in noole astaamihiisa loo guuriyo nooro kale iyadoo hidde-sidayaashaas loo sii marayo waxa la ogaaday in nooc bakteeriyada ka mid ahi ay samayso sun la yidhaahdo BT toxin suntaasina ay layso dirxiga iyo dirindiirta waxaana ay damceen inay suntaas ku tallaalaan yaanyada ama tamaandho xabuubta balse in ay sumayso ayay uga baqeen waxaana ay ku mudeen jirridda laamaha iyo caleemaha qaab ah in marka ay dirxi ama dirindiiri soo weeraraan caleemaha geedkaasna uu geedkaasi suntaasu soo deynayana way ugu tallaaleen waxay ogaadeen haddana inay jiraan dhirta qaar leh sun ay ku laayeen cayayaanka yaryar ee dhiba jiinkii iyo hidde-sidayaashii suntaas inta ay baadheen oo kala soo baxeen ayay ku tallaaleen oo ku mudeen dhirtii beeraha ee kale ee la manaafacaadsanayay ee cayayaanku dhibayeen haddana waxay ku tallaaleen cawskii iyo cayadii beeraha ka hoosbixi jirtay ee laga guri jiray jiin istilka qaabilsan oo geedka uu ku yaallo dila iskood ayayna isaga dhinteen cawskii iyo cayadii hidde-sidayaashaas la isku bedelaya waxa ay sinnada gudahood ku gaadheen heerkii ugu sarreeyey aadamihiina waxay u maleeyeen in laga maarmayo abuurtii ilaahay ee subxaanahu watacaala uu inoo sheegay in wax walba sida ugu wanaagsan ee ugu dhammayska tiran uu abuuray khudaartii ayayna hidde-sidayaashoodii waxyaabo waaweynaysiinaya ku dareen balse waxa muddo kadib caddaatay wax kasta oo ay wax ka beddel ku sameeyeenba in dhibtiisii ay ka badatay dheeftiisii sheekadii handasada hidde-sidayaashuna waxay noqotay uun sida kuwa jirkooda dhisa ee muruqyadooda xayaysiiya oo inay wax ka beddel ku samayn karaan khudaartii iyo waxyaabo la mida ayay muujiyeen balse sidoodii kama ay wanaajin waxay ku dhawaadeen inay dabar gooyaan xasharaadkii iyo cayayaankii dadka dhibay ee beeraha cunayay iyaga oo adeegsanaya handasadaas hidde-sidayaasha dadkiina way ku farxeen balse muddo kadib ayaa la dhaaday cayayaankiiba inay ilaa xad ka dhib iyo saameyn badan tahay faragelintan ay aadamuhu ku sameeyeen abuurtii ilaahay subxaanahu watacaala iyo hidde-sidayaashii khilqigiisa waxaana soo baxay saameyn daba dheeraatay oo farsamadaasi ay leedahay oo muddo kadib dadkii deegaankii baddii dhirtii shimbirihii iyo kalluunkiiba sumaysay oo waxyeello u geysatay waxay iyaduna barbar socotay sumaha xasharaadka iyo waxyaabaha lamida lagula dagaalamo sida DDT-da oo kale oo iyaguna waxyeello caafimaad oo dhan walba ay geystay waxaa caddaatay in ifkani uu isu dheeli tiran yahay oo noole kastaaba uu noole kale ku nool yahay haddii silsiladaas isku noolaanta ee wareegaysa mid ka mid ahi uu meesha ka baxana noloshu ay wada khalkhalayso oo silsilad kala daadatay ama tusbax ganjada laga jaray ay noqonayaan nooleyaashu halkan iyada oo uu xaalmarayo ayaa loo soo jeestay fayrasyada oo wax ka beddel lagu sameeyey fayrasyada qaarkood si ay u dilaan cayayaanka qaar waana lagu guulaystay balse waxyeellada kale ee uu fayraskaasi geysanayo waxba markaa lagama garanayn dhanka kalena waxa ay baahsadeen iidhah iyo isxayeysiin odhanaysa wax ka beddelkaas la samaynayo waxa ay saacidayaan fuqarada oo waxay u samaynayaan iniinyo uga baxaya deegaan kasta si qof waliba halka uu joogo uu wax uga beerto balse waxaa caddaatay in qaabkaasi uu sabooladana faqri uunu sii siyaadinayo hantiilayaashana hanti uunu sii kordhinayo
oo beeraleyda Soomaaliyeed way garanayaan waxa aan in iminka suuqyadeena lagu iibiyo in iyo one time use ah oo mar uu la beerayo iyagana aan badanka seed kale ka soo hareyn waxaan la inaga marorsaday seedkeena aynu sanad walba waxa ka soo hare beerta dib ugu beerin jirnay sidaas ayuun bay lacagta uu ninooga daldashaan iyaguna ay hanti uu sii kororsanayaan inaguna aynu sii xumo uu sii kororsanayna yaani deegaanka faqiirka waxa aad ka qaadanaysa waxa ugu wanaagsan ee uu hodanka ku yahay sida muuska Soomaalida oo kale waxana aad waxaas ka beeranaysa deegaanka qaniga ah fuqaradaasna ganacsigoodii sidaas ayuu ku istaagayaa waxa jirtay tamaandho xabuub laga heli jiray suuqyada Masar oo muddo maalmo ah oo la jirtay aadna u macaanayd kadib jinkeedii maalmaha kooban ku baabi'i jiray ee ay dhadhi jirtay ayaa lagu bedelay mid awood leh oo maalmo badan jiraya iyadiina waxay oolaysaa maalmo aad u badan oo intii hore shanlaabkeed ku dhowdhow balse maxay kugu taallaa dhadhankeedii iyo timirteediiba way isbedeleen waxaana ku samaysantay maaddo sun ah oo si jiitan iyo raagitaan ah wax u saameynaysa waana yaanyada laga soo sameeyo badanka bahashan aynu cuntada ku darsanno ee ka jabta aqoon-yahannada adduunka ee qodobkan fahamsanina aad ayay uga qayliyaan arrinkan oo u sheegaan in aadamuhu uu halis ku sii waajahan yahay waxa ay ayaxay cayayaanka kale ee badanka dadka dhiba u sameeyeen fayras iyaga lagu beero oo laynaya balse fayraskaas dhibtiisa waxba kama ayoogeyn lagana yaabaa inuu noqdo nooc keensada xanuun cusub fayraskaasi sida iminkaba ay maalinba maalinka ka dambeeyay isaga soo daba dhacayaan cudurrada aan la garanayni handasadaas sidayaasha ama genetic engineeringka qof kasta oo fahansan oo garaad leh oo adduunka ku dhaqanay wuu ka qayliyey waxaynu ka aadame ahaan isku daynay inaynu abuurta uu ilaahay subxaanahu wa tacaala isku fadhiisiiyey ee wax kala dhiman iyo wax wixisdheer midina aanu jirin aynu faragashanno oo wax ka bedelno oo silsiladda nooleyaasha ee uu ilaahay subxaanahu wa tacaala isku wada taxay ee midiba midka kale quudanayo ama midiba midka kale uu sababtiisa ku nool yahay ayaynu tijaabinay inaynu jabinno oo qaarkood meesha ka saarno taasina waxa ay sababaysaa khalkhal weyn oo nolosha aadamaha soo waajahaysa adduunkana isku dhex yaac iyo nidaam xumo u horseedaysa yacni qodobka markaad u fiirsato waxaad si dhaba u garanaysaa ayadda ilaahay subxaanahu watacaala inagu leeyahay wax kasta oo idina siibaya oo idin gaadhaya waa waxaad gacmihiinna ku shaqaysateen intaas haddii aynu kaga nimaadno xigashadii buugga markaan gaaraa bidhaanka la qabtay ee jiinkiisa wax laga bedelayay waxay ahayd markii uu genetic engineeringku ka baxay tijaabadii ee ilaa 1907-kii yacni 13 sano ka hor markaa waa la waday tijaabadan ah in wax laga bedelo hidde-sideyaasha nooleyaasha haddaba hidde-sideyaashaasi waxa ay ku jiraan unugyada bu'dooda ama nucleus-ta waxaana ay ku jiraan walaxda loo yaqaano DNA-da DNA-daasina waaba waxa uu ka samaysan yahay fayrasku fayraskuna marka uu noole dhex galo waa halka uu dego oo inta uu silka ama unuga ka dhex baxo ayuu galaa bu'da weliba DNA-da kadibna qaabkii uu jirku u shaqaynayay ayuunbuu khalkhaliyaa qaababka ugu mudan ee uu khalkhalintaasu marana waa in marka uu salkaasi qaybsamayo ama bixinayo amarada ah in unugyo cusub la soo saaro uu fayraskaasi amarka dirayo unugu cusub ee dhalanayana uu isagu ku dhex jiro oo sii dhex fadhiyaba sidaasna uu qofka jirkiisii u maamulanayo si aad qodobkan aad ugu fahantana waxaad ugu laaban kartaa mawduucii aynu kaga hadallay fayraska laftiisa haddaba waxyaduna caana oo aynaan isla diidanayn in waayahan dambe ay iska soo daba dhacayaan cudurro aan hore loo aqoon cuduradaasina ay badanka yihiin kuwa viral disease ah oo ah cudurro fayras keeno kasoo bilow intooda caanka aydiska oo horaantii 80-maadkii soo ifbaxay ebola iyo kan iminka adduunkii faraha ba'an ku haya aqoon-yahanada dhanka hidde-sidku waxa ay ka qaylinayeen ee ahaa in jiinkaas la kala bedelaya ay aadamaha hoog u horseedayaanna waxa aad ka dhex arki kartaa fayrasyadaas iska soo daba dhacaya sidoo kale waxaa jira cudurro waayihii hore dhulkeenna caan ka ahaa sida furuqa iyo kudka oo aan iminka deegaanadeenna ka jirin balse waxaa hubaala in cudurrada badankoodii lagu kaydiyo laabab ama shaybaadho oo halkaas lagu tarmiyo uuna jiro hub la yidhaahdo biological war ama dagaalka biologiga ee nool oo sumo iyo fayras iyo bakteriya lagu dagaalamo haddii qodobkan qaadashadiisu ay kugu adkaatana meel dheerbaha ka doonin ee baar sidii hubkaas loogu dagaalamayey dagaaladii waaweynaa ee 1-aad iyo 2-aad ee dalba uu dalka kale hubkaas biologiga ee fayraska iyo cudurrada u adeegsanayey baryihii kanaalkan aynu samaynay waxaynu soo qaadanay mawduuc ahaa in sharaabka soodhaha lihi aanu ansax ahayn oo nafta u wanaagsanayn ee iskadiintiisu ay habboon tahay
مدايمن كدور بلود كدن بيسينا وحنو سواقا دني موضوع كلا اوينو كقهل ليني عمتادا مورسان اي ديبا دينو غسو دكتا نوع اي تهيبا اي نوع تمادا سيدا كلون كمور كاا او كلا اي وحيابها لميت كاا اناني ايقونا انفع انو لهين او وحيا لدو دواي بدن تهي امن كنا مركلا ينو كعلنين واروحا ديبا دينو غيمي اوينو عالوشين لقيني اما قادها اهادو اما بريسي وحبا انا متاريو اي اينو نفتينو اتورانو او واحد دلكينا يالا اي سيدا او كسوا بحي اينو قرانا ينو اينو يمان سنو واحا حقيقو انا دو حكو تهي مرو قاقا يمان كاقا او ادماشو هادي اللبدا سمنك شاقيسين ويدانا او ديار قروينا دها تو ادون ادمكلي نولشي سمارينا يو ادبي سوارك تدادو حرق والسلام عليكم